wararka ka imanaya dalka Mareykankana waxa ay sheegayaan tareenada dhulka hoostiisa mara iyo basaska dadweynaha qaada ayaa shalay waxa ay bilaabeen shaqo xadidan kadib markii 4 maalmood ee ugu dambeysay ay ku shaqo waayeen duufaantii ku dhufatay dalkaasi Mareykanka. waxaa la mamnuucay in jidadka ay adeegsadaan baabuurta ay saaran yihiin dadka yar 3 qof si loo xadido zaxmad gaabis galin karta howlaha gurmadka. shaqaalaha gargaarka degdega ah ayaa ku mashquulsan biyo ka saarida jidadka tareenada ee dhulka hoostiisa gaar ahaan magaalada New York. iskuulada ayaa wili xiran, 100,000 oo qofna wili korontadii ayaa ka maqan, taasoo dhibaato weyn ku ah magaalooyin badan oo ay ku nool yihiin dad fara badan kuwaasoo degan guryo dhaadheer oo mugdi ah kadib markii korontadii ay ka tagtay. duufaanta Sandy ee ku dhufatay Mareykanka ayaa inta la ogyahay oo la aaminsan yahay waxaa ku geeriyootay in ka badan 80 qof. dowladda Israa'iil ayaa ku eedeysay kooxda lagu magacaabo Mossad Spy Agency in ay ka dambeysay dilkii ku-xigeenkii hogaamiyihii geeriyooday ee Falastiin Yassin Arafat. Israa'iil ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegtay in qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu dilay Khaliil al-Wasir ee loo yaqaan Abu Jihad sanadkii 1988 ay ka dambeeyeen kooxda lagu magacaabo Mossad Spy Agency oo ka tirsan dalkaasi Israa'iil. cadaymo la soo bandhigay ayaa lagu sheegay in kooxdaasi ay ka dambeysay dilkii Abu Jihad. sida warbixin lagu qoray waxaa howlgalkaasi hogaaminaya nin lagu magacaabo Nahum Leaf kaasoo wareysi uu bixiyay ku sheegay intii uusan geeriyoon sanadkii 2000 doorkii uu ku lahaa howlgalkaasi inkastoo dib aan loo daabicin warbixintaasi. dowladda Israa'iil ayaa muddo badan waxaa lala xiriirinayay inay ka dambeysay dilkii Abu Jihad oo ahaa ku-xigeenkii Yassin Arafat oo la dilay sanadkii 1988. warkii caalamka waa naga inta akhyaaray hase ahaatee intaan ka bixin aan dib idinkugu celiyo stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland oo noogu diyaar yahay waryaheena Cabdishakuur Haybe.